shukri maxamed waxay u soo safartay caasimada dalka si ay waxbarashada heerka jaamacadeed uga bilaabato iyada oo maanka ku haysata takhasuska iyo halkii kula habboonaa oo ay ka baran lahayd kuliyadan barad falan waliba waa medicine and surgery gobolka kayma gobolka baay eedan faraxsana maadaama aan ka biir jaamacad oo magac leh waana intaasan furanay tilaad afar sano shaqeeyasi marka saas daraatee waxaa kale oo jira arday ka kala timid gobolada dalka iyo wadamada qaar ee dibadda oo tacliinta jaamacadda u soo doontay jaamacadda muqdisho haba ugu badnaadaane kuwa ku nool caasimada dalka waa calisiid jaamacadda muqdisho waa ka doortay jaamacadda hamligeeda kuliyadda waxa bartay accounting anaa kuliyaddas waa kuliyadda aan jeclahay markasta hamligeega ayaana barto kushaqeysta ninkacyaashada ducumar xasan waxaaloo kuliyadda banki finance waalidiinta iyo walaalay ay ku dhiirgeliyeenaan barto waalidiinta qaar ayaa garab socda caruurtooda talana ka siinaya waxyaabaha ay jecel yihiin inay ka bartaan jaamacadda muqdisho mid ka mida waa ibraahim aadan cismaan jaamacadda muqdisho dadkayga waxaan ugu dooray jaamacadda muqdisho waxaan la socdaa sabanasuulkeedan ogahay yacnii xilligay aasaasantay xilligay soo jirtay waxbarashadeeda yacnii dad aada u tayo fiican inay yihiin dadka ardayday soo saarana arday kuwaalita leh ay tahay sidaasaan ugu dooray inaan jaamacadda muqdisho u dooro owlaadayda ku-xigeenka xafiiska isdiiwaangelinta jaamacadda muqdisho cabduqaadir cabdinuur ayaa inooga warramay habkii u socoto isdiiwaangelinta jaamacadda muqdisho arday badan iyo waalidiin badanna way yimaadaan qaarna warbixin ay qaataan qaarna iyaga warbixintii helay oo foomamkoodii iyo soo diyaargaroobay ayay yimaadaan marka annaga waxaan sameynaa marka oo ardayga warbixinta aan siino oo uu soo diyaargaroobo waxaan ka fiirinaa waxyaabaha looga baahan yahay shuruudaha looga baahan yahay inaan ka jeegalayno shahaado walaahi ardayda dongiris horta waxaa ugu badan gobolka banaadir oo xaruntaha ugu badan laakiin gobollada dhan aaday uga yimaadaan mamar qaarkood waaba laga badan yahay asbuucyada qaarkood maalmo qaarkood waxaa arkaysaaba in gobolka banaadir laga badan yahayba marka gobollada inay ka yimaadaan meel aysan ka imaano soomaaliya ma jirto dibadahana ardayga nooga timaado wadamada dibadaha kiya nooga yimaadaan ethoobiya ka yimaadaan sacuudiga ka yimaadaan waxay ka yimaadaan yurub ay ka yimaadaan aada meelba ay ka yimaadaan marka annaga waxaa shardi noo ah in ardaygaas meeshu ka yimid inaan iska xaqiijino shahaadadiisa xaqiijino arday raxanraxan u socda ayaa si maalinla ah u soo gaara si ay isaga diiwaangeliyaan kuliyadaha ay daninayaan balse sanadkan jaamacadda muqdisho waxay soo kordhisay kuliyad baahi weyn loo qabo cali daahir maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka akademiyadda ayaa sharaxaya kuliyad cusub oo sanadkan la furay sanadaha furay bishan kuliyaddaas waxaa waaye kuliyadda dandastry kuliyaddan waa qof ka soo baxa waxaa la dhaha waa doctor of dental surgery uu noqon doonaa qof maxaana daweyn karo ilkaha iyo afka qalliimo kala duwan ku samayn karo samayn karo haddii ay u baahan tahay qurxin la samayn karo guud ahaan kuliyaddan waxay ardayga baranaya ku qaadan doontaa muddo shan sana ah inuu maxaan dhahaa shantaas sano inuu ku barto maxaan dhahaa culumtan ilkaha waana kuliyaddii maxaan dhahaa 13aad jaamacadda la furo tan iyo markii la hirgeliyey jaamacadda muqdisho waxay isbeddel muuqda ku soo kordhisay saaxadda waxbarashada dalka iyada oo kuliyado hadba kala horeyntooda mudnaan door leh u eegaysay soo kordhintooda